الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم سائر الأعمال. ما أنت برنامجك يعني برنامجك ودنا وحواي إن صوم إن صوم لحبري أو بيشان كم يده الشوال. رسولك صلى الله عليه وسلم حلقة رسول الله صلى الله عليه وسلم من سام رمضان ثم أتبع ستة من شوال فكأنما سام دهر كله. رسولك صلى الله عليه وسلم يوحنا قف كصوم بشهر رمضان كدي من راح يس raaciya lix beri oo ka mid ah bisha shawaal wuxuu la mid yahay qof soomay sanadkii oran. Waxaa lagu qiyaasaa bisha ramadaan inay ahayd 10 bilood, laba lixdaas berni ay u dhiganto 2 bilood, saas ayuu ku noqonayaa sanadkii oo 12 bilood ah. Marka waxaa wanaagsan inuu qof walba ku dadaa bishii ramadaan aad soo soontay inaad 6 beri ku darsatid si aad u heshid wanaagaas iyo faraha badan iyo sanadka ajirkiisa. Waa wax wanaagsan qof walbana u baahan inuu sameeyo. Bishan waa in laga faa'iidaystaa. Haddana waxaa allah waxaa lagu jiraa maalinta ciidda ah, qofku waxaa looga baahan yahay inuu wanaagsan inuu quwaysto, inuu labisto, inuu ur wanaagsanna gashto. Maalinka ciidda ah looma baahno qofka soom inuu soomo. Maalinkaas soonkeedu waa xaaraan, laakiin maalinka ka dambeysa ayuu qofka bilaabi karaa inuu soomo 6 beri. Qofku soo u soomaya, qofku isku xiri karaa oo 6 beri isku xirnoo soomin karaa, ama wuxuu u soomi karaa maalin maalin uu kala bixin kara soo rabo qofku u samayn karaa. Qasamaa qofka inuu 6 beri isku xiro, laakiin waxaa wanaagsan rasuulka sal alay salam uu samayn jiray oo anagana la faray inaan sameyno 6 beri inaan isku xirno oo saas ku soono si uu noogu fududaado. Sababto waxaa ka soo baxday bishii barakeysnayd ee ramadaan, jirkaaga uu yaqaanaa soonka, waa sii soomi kartaa 6 beri. Haddaad ku daba qabato maalinka ciidda, maalinka ku xigto ayaa bilaabi kartaa. Waa ajir aad iyo aad u badan oo wanaagsan, qof walbana uu gaari karo farxad, ajir fara badan uu ka heli karo. waxaa isku dardaaran mar walba inaa soono 6 beri qof walba awoodi karo oona samayn karo. Maxaad ama ku gudbeysa soonka lagu lahaa ee sunnada ah, maya ma ku gudbeyso, laakiin soonka sunnada ahana waa lagaa rabaa. Kanna maxaa la ajirkan dheeraadkana waa samayn kartaa oo isna waa heli kartaa. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan inaa mar walba acmaasha faradka iyo inaa kala saartid maxaa la niyadaada ay kala baxaan. Tan sunnada ee tan waa sunno qof kale ayaa samayn kara, laakiin waxay haddii lagu lahaa soon kaleete inaa samayso ee lagaa baahan yahay. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. او كودالنو لحاسبري وناجاس كجرت هلك سنه مرو بحاس كود دار من عبسده الهي ان الهي لا عبسده تقود الهي وهو حق فول بو باهن يحي مرو بحل ورب سونك بشير ما سو سون الهي انا قود اقبل دمانتينا عيدنا عيد المبارك دمانتينا وحاو ناكسن قفك انو سن لهن bishan kaliya ay cibaadada laga baahnaa oo qofku marwalba ku dadaalo cibaadadeeda, marwalba qofka inuu hadduu awoodi karo inuu soomo isniin iyo khamiis, inuu marwalba ku dadaalo qofka wanaagi badnaa inuu salaad duleelka uu tukan jiro inuu qofka sii wado. Waxaa wanaagsan qofka inuu xataa hadduusan awoodi karin inuu 12 ama 12 inuu tugto, waxaa wanaagsan inuu tugto maxaa la 3 rakaco habeen walba markuu cishaha tukato kadib inuu 3 rakaco witr habeenki tugato. Waxaa dhigantaa adoo tukatay salaad duleel habeenki, waxaa wanaagsan qofka inuu salaadiisa ilaa 5 waqti una ku dadaalo. Aysan kaa noqon keliya acmaashaa ku dadaali jirta bisha ramadaan, ee hakaa noqoto mid aad sanad walba ku dadaashid sanadkoo dhan aad soo waday. Walaalayaal marwalba waxaa isku daarmeyna cabsida ilaahay. Waa anigoo axmed ah, kanaga daawanaysa axmed soomaali official. Marwalba la wanaagaag asxaabtaada, like share ka noo saar, facebook-geena like noo saar. Aad u mahadsantaa, waa anigoo axmed ah. Salaam.